سؤال بارتا مش هذا البارتا اسكو جري بسم الله الرحمن الرحيم horta waa salaamaya dhamaantiin aad baan runtii ugu faraxsanahay horta dareen inuu yimaado ku wajahan marxaladda maanta jirta aad bay u wanaagsan tahay waxaad moodaa xoogaa in waqtiyan marxalada fara badan oo maalinba meel isku bedelaya in lagu jiro mid waa loo baahan yahay awood inay dhalato islaami ah ama khilaafo islaami inay dhalato waa loo baahan yahay laakiin su'aasha jirta waxay tahay ma tihiin awood dhab ah oo haddii dalkan la soo weeraro naga difaaci karta inay balaayo dalkan qabsato oo u babac dhigi karta wixii dalkan kusoo duula isla markaasna xaqiijin kara maxaa la yidhahdaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed dal ahaan iyo dad ahaanna noo difaaci kara haddii taas la helayo aan waxaan qabaa waxaana kale oo dhan inay iska jahawareer tahay inaynu ku daba faylnaan qabaa haddii se la waayo oo ay dhacdo haddii Ethiopia ay dalka kusoo duusho ama Kenya kusoo duusho inaan la difaaci karin la kala dhuumanayo inaanay dad iyo dal Soomaaliyeed midna u ahayn taas waa taasa nimankan dawladda sheeganaya runtii iyagana oo meesha jooga waxa ka mid ah dawladda Cabdullaahi Yuusuf oo hore dalka u timid sababtu waxay tahay tacadiye aan xisaab lahayn oo sidii makaaro loo target gareyn jiray baa loo target gareynaya aniga tacabirkayga Sheekh Shariif iyo isbahaysiga dadkii asaasayaasha ahaa oo ka qayb galay markii hore Shariif kala doortay markii dambe Sheekh Xasan la doortay iyo ka horba principal aaminsanaa in dawlad la helo baan ka mid ahaa markii dhibaato dhacdo dad fara badan oo Soomaali ah la isbedelaya oo dareenkooda aragtidooda isbedelaysa anu abwaan maahi laakiin markii dhibaatadii dhacday oo mushkiladii dhacday oo waxyaabo fara badan dhaceen oo aan arkay ninkii shalay maxkamadda islaamiga ahaa wargoodayay oo maaragtay dareenkan iyo shucuurtan midnimada muujiyay in maaragtay dhinacii kala wareegay baan gabay yar oo aan dhamaystirnayn oo aan dareenkayga ku tacabirayo aan waa qoray ma dadka iskaga hadlaya qamaahiyay waa qoray waxaa ka mid ahaa gabay dheer buu ahaa waxaa ka mid ahaa balantii kufaarkiyo kuwii beenta lagu raray bulsho weyn dhexdoodii ma tagaan bakaaraha oo waxay ka baqayaan baasuu ka dhacayay inuu baas haleelaa marka waxaan macnaha muujinayay dadkii shalay ay ku dhex jireen ee ay ka dhex dagaalamayeen ee shucuurta u hayay inay maanta cadow u yihiin dawlad ma noqon karto haddii shacbigeeda laga ilaalinayo marka waxaan qabaa taasuna inaanay xal ahayn in lagu biiro in la sii kordhiyo in la taageero sababtu waxay tahay gobolladan waqooyi Somaliland maanta waxay sheeganayaan in shalay dhibaato loo geystay haddana kuwii dhibaatada u geystay baa laga dhigtay oo Morgan iyo raggii maxalli ka mid ahaa dawladdaas dhibaatada u geystay baa maanta baarlamaanada noogu jira oo ehel noo ah oo aan ahayn dad dambiye galay oo ay ahayd in loo geeyo la yiraahdo in la maxkamadeeyo kuwii dhibaatada u geysteen maaragtay si loo qanciyo si loo beero dareen Soomaaliyeed maanta marka waxaa dhacaya tacadiyo bini'aadantinimo ka bax ah suuqyadeennii baa la garaacaya marka in kuwaas oo aan shacbigu kala gacal u qabin hala sii kordhiyo tala ahaan xitaa loo soo qaato waxaan arkaa wax xaraan inay tahay isbahaysiga dib u xoreynta wuxuu ahaa optionka kaliya ama maanta yahay oo banaan oo la dhihi karo haddii tacadiye ay dhaceen tacadiyadii dhacay kuwii ugu faraha badnaa dad lagu eedeynayo maaha oo uma muuqato inay dagaal rasmi ah ama ciidan dhabaho ay leeyihiin oo xasuuq iyo isqarxis ama dhibaatooyin saas oo kale ta geystay marka ma idin muuqataa oo ma muuqataa in la heli karo lana convince karo dhalinyarada aadka conscious-ka ugu jira ee guryahoodii la baabiyey ee dhibaatada ku dhacday ee hooyooyinkooda ugu horkufsaday ee aan inay dagaalamaan oo ay dalkan aragti gumaysi iyo gumaysi kalkaal ciddii qabtaba ay la dagaalamaan mooyee aanay dareen kaleeto u muuqan karaa aanay jirin ma jiri kartaa option loogu muujiyo inay kalgacaltooyo iyo dhibaato aanay jirin adduunkana loo tusi karo dadkana inay yihiin dad caraysan oo guryahoodii la burburiyey dhibaato loo geystay ayagana la yiraahdo war anagu state ahaan inaanu noqono state islaami ah oo sida Iran oo kale hadda Iran waa dawlad awood leh kaligeed laguma dhici karo marka inaanu helno awoodo fara badan oo sida Yemen iyo Liibiya iyo Suudaan iyo Soomaaliya iyo 20 dawladood waa awood saas oo Iran oo kale taa oo markaas sida NATO iyo warsa isugu taga markaas khilaaf way soo noqon kartaa iyagana guddi ama dad u dira oo la munaaqashoodo yiraahdo warmayo aan awood yeelano oo aan noqono qaran marka haddii dareenka noocaasi uu halka ka bilaaban karo waa qabaa in midnimo la heli karo laakiin in rajo laga raadiyo dawladda joog ah waad ogtihiin tacadiyada iyo dhibaatada ay shacbigeena ku hayso
waxaan u arkaa inay maaragtay ay tahay waqti lumis kale. waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto anoo ku hadlayo magaca golaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo magaca golaha dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed inaan tacsi u diro dadkii dhibaatada ay kusoo gaartay Hotel Shamo gaar ahaan ardaydii dhalinyarada ahayd ee Soomaaliyeed. waxaan jeclahay sidoo kale shacbigii dhibaatada ay soo gaartay inuu Ilaahay u fududeeyo inuu Ilaahay umad Soomaaliyeedna uu maaragtay marxaladdan uu gudbiyo. Salaam calaykum. Waalaikum asalaam. Mikrofoonka igeysi. waxaan rabaa inaan u yeero warkii waa ku daalay laakiin war xigmada oo suugaan ah waxaan la joogaa nin dhalinyaro ah oo abwaan oo gabaya ah oo la yidhaha Xuseen Biixi oo aan rabnaa inuu muxuu ahaa noo dhagaha qofka nooga saaro aad iyo aad baad mahadsantihiin. waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba dadka asaasayaasha ama abaabulka shirkan lahaa. waxaweyaan anugu marka hore nin hadal badan baan ahay laakiin markaan had iyo jeer maskaxyadaha istaago waxaweyaan waxaana dadka isku dardarsama barnaamijkii halkan laga oran lahaa oo dhan waxaweyaan markii hore baa la sheegay. marka anugu waxaan rabaa in aan ereygayga keliya aan idhaahdo waa gabay weeyaan. gabaygan waxaa la yidhaahdaa rabbu sahal. salaadiintii waayadan ka tagay samafalkoodii culimadii sareedadii alliya saadii laga waayey kuwii samaha waahiifi jiray cadho ma seexdaani dilaaliintii suuqa bayiri sayd baan helaya qofna sidan ma moodinin iyo saymaha dhacaye haddii gacal sadqaysto hal weyn sarar laguu keeno oo aad saluugtood weliba saray u yeedhyeedho mar unbaa adoo sooman oo daal la socon waayey sidii shalay maxaa kuu bedelay lagu su-aalaayay. markii aan salaadaha jimcaha samada eegaynay ee aan sarreeya u lahayn sida tan loo doori surinkaan hilmaanna ahaa khayrna noo sahlin oo la sii allahayoo mid kale oo samiyo liibaan leh. sahwigaan ku rorraa ahaa lama salgaaraane sahankaan dirraa wuxuu ahaa sun iyo waabay ah siraadkii baxaya ahaa caadkii subaxeede saadaashii baa waxay ahayd maanta say tahay daruurihii sidkamay baa ahaa siiga iyo boodhe. halkee lagu socdaa iyo weliba saaca xigi doona iyo waxaan sugayniyo badiya siday ahaan doonto qorshe noo saxnaa oo ma jirin ama samaysnaaye maantana waxay saaran tahay laamihii sare ah. ka subxaanallahu iyo kuwa khayrku suli waayey qaar ay sirxaan oo xumaha saanad ugu qaada oo weliba say doonayaan ugu salaamaya oo saacida ayaa la heli. waxay sameeyaane haddii sabi haween iyo waxgarad soorka lagu boobay oo ay salladihii fakriga sudhatay laabteeda oo ay suntii gubi lahayd wada saxeexayso oo sir iyo caad maatadii loo salkicinayo oo dibadda loo saaray oo sahanna loo diiday oo samafalkii oogu taga suuqa lagu boobay oo samafalkii oogu tegay saamil lagu doonay oo miino solan hooyadii lugaha loo saaray safaraduna ay uga baqaan surimadii xeebta oo saadka gaadhi lagu wada suuqa lagu boobay welibana saqiirro u dhintiyo qaar dhan lama seegay iyo kuwa salkii badaha galay oo sugaya reerkooda. sawaariikhda iyo hoobiyaha lagu sargoynayo ee xamar dul saarani sad iyo saad ma bixiyaani waa sababutulmowdkii dadka ah kaadu saxariiray. si kastaba u eego shirkado bala u saysaaban oo lagu sameeyo qurbaha saami uga qaata oo si kalena duub loogu xirayay niscanyaday. haddii shalay sidii aan macniya saaka waxa jooga saayid iyo mar uu naaquskii lagu sargoynayo kulligeen surka jari lahayd seef cadaaladihii. salka erayadaydiiyo murtidi waa rabbow sahale oo nasiya allahayo wanaag suuli xumihiina oo sareeda nabadeed ka yeel oo seero nabadeed ka yeel beledka Soomaali. sacabada adaan kuu dhignaye sida tan loo doori oo surinka khayr kalena mari oo surinka khayr kale adigu saaka nagu toosi naga saamax ebow waxaan khalad samayn oo dhan naga saamax ebow waxaan khalad samayn oo dhan